fududeeyeen ajandanagii horeeyay oo kale oo xeer hindis sharciyeed ahaa ayaana waqtiga qaatay ilaahay idinkii isniinta loo ballansan yahay waxaan rabaa markii aan ummada Soomaalida u cadeeyno ganacsada Soomaaliyeed ay anshuur iyo xeer arriman noocaan markii la fulinayo waa inay yeeshaan sharci iyo xeer waxa og soon tihiin oo dhamaantii dhageyna ka wada qoyan dawladda dariska aanu nahay ee Kenya xeer anshuur qaadis oo noocaan ay golaha baarlamaanka mariyeen baarlamaankii uu meel mariyay shicibka ay diideen lagu qasbanaaday in xeerkiina la laalo xukuumadii markaa dhisneyd ay soo gudbisay maxaan ku leeyahay kala diro waxaan sharci iyo xeer ahayn loo miisaamin ma qaadan karaan dakhliga ay dadkan soo galay ma ka go'i karaan aan loo fiirin la sharciyeynin xaqlay kuguma lahan inta baarlamaanku arrinkaasi iska wareysanayo qaraarna ka soo saarayo waxbaha bixinina sharci leen kuguma lahan xaqna ma ahan meel la aadaysan lama xaqiijin karo waxaan intaa rabaa inaan ku daro qof kasta oo qaangaar oo aqli ilaahay siiyey dawladdu waxay ku dhisantay waa canshuur ay ka qaadaa dadkeedu laakiin canshuurtu waa inay leedahay sharci iyo xeer inay leedahay in la og yahay gacan aamin inay gelayso in damaanad qaad shicibka ay ka baxday ay ka haystaan adeegga ay ugu baahnaayeen dawladdu inay ku celinayso inta haddaysan jirin waa khalad iyo baad wax laga qaadayo waxaan rabnaa marka ilaahay idinkii isniinta ayuu baarlamaanka hor yaallaa ka doodistiisa arrimahan ay ka cabanayaan iyo sharci darrada iyo canshuurahan dekedda markay ka soo degaan tobanka isbaar ay u taalo qaarkood qasnada dawladda aysan gelayn intaba ilaahay idinkii halkan kaga doodi doonaa waxaan rajo weyn ka qabaa baarlamaanka golaha shacabku inay qaraar ka soo saari doonaan wasaaradduna ay qaldantay ay ahayd inay ka bilowdo baarlamaanka inay horkeento canshuurta ay rabto inay qaado haddaan rabnaa dariiqa saxda inaan ku soo celinno inta taas ay ka dhacaysana waxaan rabnaa inaana waxba la bixin xaqna leen kuguma lahan sharcina ma ahan intaasaan idin hor imid aad iyo aad umahadsantihiin. Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn. wax bii ka bilowdo xuduud aan lahayn waa beelay boqor kubad cagta. beelay bidix iyo midig boodan uu iska dhali malaba shanta qaar adduunka ku dhaliyay. ma aha lugta beelay ee waa premier masterkar. ay sorry, waay waa sabaxday. iska ilow xuduudaha ku adeego premier masterkar goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.